qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo ayaa ka hadlay isla markaana si adag uga soo horjeestay xaaladda degdega ee xukuumadda Soomaaliland maalintii shalay ku soo rogtay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo degmada Ceelaf Weyn iyo degmada Garadag waxaana dadweynahaasi ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag ay sidoo kale fariimo u direen labada gole baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada Soomaaliland oo ay ku baaqeen inay go'aanka madaxweynaha ee xaaladda degdega ah ay ansixin marka hore labada sarkaal geeriyooday xaqdarrada ku go'ay waxaan leenahay ehelkoodii iyo shacabkoodii iyo qoyskii ay ka baxeen masabir iimaan ilaahayna ka siiyo taasi buuxdaan halka uga direynaa reer Sanaagadaanu nahay arrinka waa cambaaraynayna raali kama nihin xukuumaddan waxaan ugu baaqaynaa cidii waxa geysatay talaabo cad ka qaado gacanta lagu soo qabto arrinkii madaxweynaha ee wareegtada uu ku soo saraafayeen ku xalay ka hadlayay waa emergency maarsha loogu ku soo rogay gobolka arrinka mid aan fahanay hadaan reer Sanaagnahay maaha mid aan qaadanayna maaha min waqtigan soconaya oo munaasib ku aan ma bahaba maanta sabab loo yiraahdo emergency gobolka loo galiyo oo 3 bilooda dawladdu kama fikirin ma leenahay madaxweynuhu taa kama fikirin arrinkan ma hawl yara 7 qof baa ku dhintay Ceelaf Weyn maxaa loo soo rogi waayay maalintii taagnayd maarsha loogu maalinta muxuu shaqayn waayay ma garanayso maanta loogu soo beegay intee sarkaal baa gobolka hadda qaarna maqan yihiin qaarna ku dhinteen wali maalin lama soo rogin haddii la soo rogayo degmada Ceeri Gaabo nabad baan ku haynaa dib ka socotay dagaal ka socotay ma ogin sabab loogu daray ma ku toosiyaan maleynaya meel baa wax ka dhaceen haddii maarsha loo xita la soo rogayo dee meesha ku dhacay xaaladda ka dhacday baahid lagu ekaysiyo waxaan leenahay mid macquula maaha jeesakan ka galay haday tahay dawladda anagu taama garanayno arrintii shalay uu ka hadlayay afayeenka madaxweynaha oo ahayd in bando la saaray degmooyin kamid ah gobolka Sanaag degmadan Ceeri Gaabo Garadag iyo Ceelaf Weyn kaamaanaan garan raalina kama nihin laanahu waxa ay dadku ku kasbadeen hadda in la yiraahdo emergency hal geliyo ma jirto shilku uu dhacaya dunida uu ka jira maalin walba uu dhacaya waa laga xun yahay cid taageeraysa ma jirto dambiilayaasha cidii ay dambi gashay in la soo qabtaan dawey dawladana waajib saaran weey ehelkii iyo dadkii ay ahaayeen iyo wixii wax garanayay wanaagsan bana waa ku waajib laakiin ummadan waxba geysan oo maato iyo caruuraha dambi in la saaro bando hadalka maanaan garan hadii uu yahay xoog dawladnimo lagu caburinayo waxna anigu ka waxaan u haystaa wixii Maxamed Siyaad Barre wax ku burburay ee dawladii tan ka xoog weynayd ay ku baabaaday waxay ahayd us iyo hadlin iyo xarood iyo gabadhaado la kusado ciidamo la soo ururiyay oo dadka la yiraahdo hal la duldhigana macnaheedu waa hablaha kufsada oo baabacsada arintaasi waxay keeni doontaa cawaaqib xumo waxay keeni doontaa wax Soomaaliland ku burburto waxay keeni doontaa waxaan raali laga noqon waxaan leenahay madaxweyne ka noqon oo waxaan dhirad nabada dhagax lama dhaco nabadgelyo lagu jira dalku waa nabadgelyo oo dadku waa nabadgelyo xumaanina warigeed waa jiraysa qof sameeyay waa jiraya qofka xumaha sameeyay cid taageeraysa ma jirto indha laga baqa Ilaahay bay ku yaalan waxaanu leenahay madaxweyne Muuse maaha cid la iska qabsan kara ma jirto xoog cid lagu haysanayaan ma jirto waa in state of emergency maaha wax la iska yiraahdo si fudud la iska yiraahdo ma aqbali doono wixii ka soo baxay iyaga ka mas'uul waxaan leenahay anagu madaxweynuhu uu soo saaray ama ha lagula taliyo ama kaliya soo saaray waxaan leenahay golayaasha baarlamaanka ee sharci dejinta dalkan oo ah arinta degdega ha ku ansixinina ummadda ku iskuna hortaaga madaxweynaha iyo cid kula soo talisay sharcigan sidiisa loogu dhaqmo dambiilihiisa lagu raadiyo laakiin yaan la oran dambiga dadka lagu wada cadeeyo hal maqasho hal wada taabsiyo maanta horumar baynu eegaynay iyo wax qabad iyo maanta dawladii Muuse ama xukuumadii Muuse waa laba jirsatay baynu lahayn maanta laba jir baynu wax kaga sugaynay laba jirkii waxa inoo ku dhashay inay maarsha lagu naga baynu ku abaal gutay waxaan leeyahay mid reer Sanaag qaadanayana ma mid hadaan reer Ceeri Gaabo siinayna qaadanayno ma waxaan leenahay hadalka madaxweyne ka fiirso reer Sanaag wax qabad bay ka rabaan wax tar bay ka rabaan
mushkiladda ciidan iyo askari midna lagu xallin karo hadalkaas waxaan leenahay ka soo bix alla ka keen laakiin se qoladan baarlamaanka ee labada gole waxaan leenahay idinku ileen iskama tiidin geed meel fadhiya ma tiidine ummad garta iyo gardarrada kala taqaanaatihiin waxaanu leenahay qodobka haddaa ansixisaan oo aad qodobka reer Sanaag u ansixisaan reer Sanaag taladood iyo go'aankooda goonida abay gaari doonaan ma garanayno laakiin waxaan u tacsiyeedeynaa saraakiishii ciidanka ee geeriyootay ee gacanta ka xaq dareendishay ee dhintay waa u tacsiyeedeynaa samiriya iimaan ahladiya dadkii la laabsay waxaanu leenahay oo halka aanu ka leenahay cunaqabataynta la soo rogay ee lagu soo rogay gobolka Sanaag ma aha maanta kaliya hay'adaha samafalka markaad weydiisid waxay yiraahdaan hay'adaha samafalku waxay yiraahdaan Sool iyo Sanaag cunaqabatayn baa lagu soo rogay waa gobollo la isku hayaa waa gobollo ka muuqata ma garanayno hay'adaha meelaha waxa ka magacyada ay ka heleen xukuumaddu ay ka heshay ee Sool iyo Sanaag ku cambaaraynayso hadeerna waxay nagu soo rogtay toos bay u tiri waa ku soo rogay cunaqabatayn baan ku soo rogay cunaqabataynta ma qaadanayno waxay noo qabatayna garan mayno meelaad ka keentayna garan mayno sida systemka aan noo soo martayna garan mayno baarlamaanka waxaan u jeedinay iyo golaha guurtida waxaan u jeedinayna maanta nagu ansixinina cunaqabatayn lagu soo rogo waa rabadaan gobolada loo wada horena cunaqabatayntu waa noo haysatay xeebuhu waa naga xidhayeen xeebuhu waa naga xidhayeen kalluumaysi ma leh dadki waa soo qaxeen abaar baa haysa xeebi waa laga soo baxay cunaqabataynna waa keenteen horena dhulka waa nooga xidheen cunaqabatayn baa noogu soo rogteen ma qaadanayno maashi low qaadan mayno halka ka keenteena idinka kula noqonaya ku soo rog oo xuduud u samay halka adigu ku soo rogtay laakiin anagu mid aanu qaadanayno ma waxaan anigu aaminsanahay in madaxweynuhu runtii uu isagu laftiisa aad moodo inuu dawladnimadii meel kale ula kacay anu laakiin waxaan oranayaa maalintaad ku soo rogtaan ceerigaabo oo aad tiraahdaan iyadoo aan beled jirin dhibaata jirin baarlamaanku gacanta u taago gacanta baarlamaanka iyo maxaan ku dhahdaayay guurtuduna qarankan wuu eeday intuu kulmiye haystay wallaahi wuu eeday haddii ay iyaguna u taagaan oo gacanta u taagaan in ceergaaban bale ka jirin ay yiraahdaan maarshalowgu ka soconaya maxkamadu shaqeyn maayaan oo cid waliba shaqeyn mayso xuquuqaha qofka muwaadinka baa lumaya qof kasto muwaadinna military buu noqonaya madaxweyne markeedii hore ceergaaba ku jirtay xaalad emergency oo ay ka jirtay xaalad drawtisa ama abaaro biyo yari mar labaad haddii loogu sii daro bandow kale emergency oo 3 bilooda xaaladiisu inay SOS gaadho bay noqonaysaa madaxweynaha qaranka iyo golayaasha qaranka ee baasgareynaya sharciga waxaan leenahay ha loo fiirsado danyarta gobolka Sanaag ha loo fiirsado xaaladda waaqaca dhabta ah ay ku jirto gobolka Sanaag ku jiro gaar ahaan degmada Ceergaabo ay ku jirto saaray annagu haddaanu nahay degmada Ceergaabo waxa la waxaanu sameeynay ma jirto dhulka u baahan waa garanaya madaxweyne dadka iyo isku qaadi bandoona ma qaadi karno madaxweynuhu waa musandaraab laakiin sandaraabkii dhabta ahaa imika waan daraaban isleenahay xagana waxa naga xigta Puntland baa naga xigta oo dariska iyaga ah waxaan leenahay annagu waxaanu iskaga biirayna marka iyaga horeba waxaanu iskaga jirnay handaraabe ma aanan lahayn deked ma aanan lahayn garoon ma aanan lahayn dalag beerood nooga soo baxo cunto nooga soo baxdo ma aanan lahayn Puntlandna daris bay nala tahay walaalaha Puntland waxaanu leenahay insha Allah ta'ala Puntland tayadaasaan iskaga biirayna haddaan si degdeg ah aanu xaaladdan wax uga bedelin Yunus Sheekh Ahmed Universal TV Ceergaabo